shirkan oo ka qabsomay xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, wasiir ku xigeenada wasaaradda maaliyadda duqa degmada Garowe iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan ayaa looga hadlayay sare u kaca sicir bararka ku yimid sarifka lacagaha qalaad. Wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Cumar Xasan Fiqi oo kulanka kadib warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ka warbixiyay shirkan. Waxaan rabnaa inaan u sheego shacabka reer Puntland in maanta ay wasaaraddu shir degdeg ah isugu timi iyo tiimamkii khubarada ahaa meyrka degmada Garowe, in loo saaray tiim u xisaarnay soo ururiya xogta dhabta ah iyo waxa khaaska ku ah oo sababaya kicitaanka doolarka. Insha allahu tacaalana maalmaha soo socda inaan waarti go-aan waafiya ka gaari doono iyo inaan xakamayno sarifkan qalaad oo kacaya. Waxaan rabnaa marka shacabku inay maaragtay arintaas maaragtay insha allahu tacaala naga dhow sugaan. Cumar Xasan Fiqi, wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ayaa baaq u diray dadka buunbuuninaya kor u kaca sarifka lacagaha oo uu sheegay in laga soo raray gobollo kale, taasi oo sahlaysa in uu kaco sarifka lacagaha qalaad. Waxaan baaq gaara u dirayaa dadyowga maxay ahaytay kicitaanka buunbuuninaya, khaasatan dadka ka soo raraya lacagaha gobollada kaleeto. Waxaan baaqan u diraya, horey waraaq baan uga soo saarnay, waxaan rabnaa waraaqda in loo hoggaansamo lacagaha laysu raraayo oo gobollada laysaga raraayo inay istaagaan. Cidii lagu qabto lacag raraysa ama Puntland lacag meel bannaanka ka soo gelinaysa, waxaan u sheegaynaa lacagtaas iyo gaadiidka iyo kulliba in maaragtay maxay dowladdu la wareegi doono haddii rabbi qadaro. Sidaa la ajligeed waxaan ka codsanaynaa maxay dadka lacagaha sarifka san horey waraaqda ugu soo saarnay inay bangiga dhexe ee dowladda ee gobolka geeyaan lacagtooda gobolka kaleeto uga baahan yihiin iyay ka qaadan karaan. Horeyna waraaq waa ugu saarnay, haddana mar labaad waa ku celinaynaa. Runtii wasaaraddu waxay wadaa shaqo baaxad leh oo ku saabsan reformka dowladda, hadday ahaan lahayd reformka ciidamada, hadday ahaan lahayd reformka shaqaalaha, hadday ahaan lahayd reformka iyo tababarinta shaqaalaha iyo qaabka canshuuraha loo ururiyo. Reformyada waxaa ka mid ah iyadana in maaragtay muxuu ahay shuruuc laga soo saaro sarifaha lacagaha qalaad. Ma rabo inaan maaragtay insha allahu tacaala aan shirka iyo go-aamadiisa ka hordhaco, laakiin insha allahu tacaala waxaan shacabka u sheegaynaa in dowladdu ka shaqaynayso xakamaynta sarifka, arrintaana lagu guda jiro. Wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Cumar Xasan Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay saameynta dhaqaale ee cudurka saf-mareenka ah ee COVID-19, kaasi oo qayb ka ah sixir bararka ah miciishada ku yimid. Waxaan rabnaa shacabku inay ogaadaan COVID-19-kan inuu sababay isu socodkii dhaqaalaha wadanno badan oo ama aan ku tiirsanayn ama maaragtay muxuu ahaayey kule dhaqdhaqaaqa suuqyada ganacsiga adduunka in ay recession ka dhacay. Inta badanna adduunku inala qabo maxaa la dhahaa weliba kasii diran yahay inflationka uu ka socdaa, ayna sababayso inaga iyo khaas nagu tahay doolarkii waddanka soo geli jiray oo yaraaday, ama ha noqoto lacagihii laysu waaridayay iyo doolarku imaanayay oo maaragtay hakad galay, amba ha noqoto maaragtay xoolihii badnaa oo dhoofay oo lacagahoodii weli aanay maaragtay aanay qaar soo noqon, iyo xakamayntan cabuqaani uu keenay COVID-19 uu keenay mashaariicdii waaweyneyd oo maaragtay muxuu ahaayey dalka ka socotay oo qaarkood uu hakad galay. Marka runtii waxaan rabnaa in iyadoo saas jirto haddana in ma rabno la buunbuuniyo sarifka lacagaha qalaad ama doolarka la buunbuuniyo. Dowladduna maaragtay xoogga ayay saaraysaa iyadoo og waxaasoo dhan inay maaragtay dhaceen. Samira Cabdicali, telefishinkii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.